calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka fiidnimo calan sida media fadlan hadana nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo ahad ah qodob xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah Cali Mahdi 8 Febraayo kadib oo ka digay hal arin inay ka dhacdo dalka isla markaasina waxa uu yiri madaxweyne farmaajo waxa uu noqonayaa shacab 8 Febraayo wixii ka dambeeyay isla markaasina hanjabaad culus soo diray qorogii cadday oo soo laabtay madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Cali Mahdi Maxamed oo wareysi gaar ah siiyay TV-ga Soomaali Cable ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan ismari waaga ka taagan doorashooyinka dalka Cali Mahdi madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa marka hore ka digay in dalka dib loogu celiyo burbur iyo dagaalo sokeeyo wuxuuna shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in la sameeyo tanaasul aad u culus sidoo kale wuxuu intaasii ku daray haddii aysan dawladda federaalka Soomaaliya qaban doorasho loo dhan yahay ka hor 8 Febraayo inay dhacayso wax uu ku sheegay balaayo taasoo uu la jeedo inuu halkaas ugu hanjabayo filla Soomaaliya isla markaasina 8 Febraayo haddii madaxweyne uu sii joogo balaayo xun ay dhacayso muhaajira dadka haddii ay wada sinnaan balaayo ayaa dhacayso waxaan rajaynayaa ilaa heerkaas in laysla gaarin ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed sidoo kale wuxuu sii raaciyay waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha dib u fakaro oo akhligiisa dib u fiiriyo oo la taliyaal fiican samaysado inay meeshaas arrintu gaarin oo xalliyo waxa laysku qabanayo waa wax saacado ama laba saac lagu dhammayn karo ayuu yiri dhinaca kale Cali Mahdi oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay qorshaha xukuumadda ee ku aadan hirgelinta doorashada 2022-ka iyada oo ay maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland oo weli tabasho ka muujinaya doorashooyinka dalka Cali Mahdi ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay haddii tallaabadaasi la qaado in ay dalka u horseedayso inuu dib ugu noqdo meeshii laga yimid in lagu kala tago qaranka Soomaaliyeed haddii taasi dhacdo waxaan ka faa'iidaynaa qaran Soomaali oo dambe iyo magac Soomaali oo dambe maalintaasi ayaa ugu ekaanaysa nin walba wuxuu ku noqonayaa tuuladii uu ka yimid qabiilkiisa oo calan u saaranayaa qaran Soomaaliyeedna cid dambe oo dhisi karayso haba yaraatee ma jirto 1991-dii waxaan ka soo maray anaa og ayuu yiri taasoo uu la jeedo inuu diyaarad u raacay gobol kasta isla markaasina qabiilada Soomaaliyeed gebi ahaanba uu soo tuugtuugay si halkaasi dowlad loo dhan yahay loogu dhisto hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka uu ku jiro marxalad adag oo kala guurahay isla markaasina uu khilaaf xoogan ka taagan yahay doorashada dalka 2022-ka madaxweyne farmaajo ayaa ilaa iminka wax walba ku adeegaya isla markaasina wax tanaasul ahay uusan samaynaynin si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore dalka 8 Febraayo wixii dhici lahay waa uu ka digay qorogiisii caddaana guriga ayuu u yaalaa dhinaca kale madaxweyne lafta gareen oo ballanqaad culus u sameeyey shacabka xudur madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo xalay ku hoyday degmada xudur ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmadaasi kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ah mid is-xog wareysi ahi oo ku aadan xaaladaha nololeed ee ka jira magaalada xudur ee xarunta gobolka Bakool madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen ayaa waxgaradka iyo maamulka degmada u ballanqaaday in maamulkiisa uu bilaabayo qorshe go'doonka looga qaadayo magaalada daasi sidoo kale madaxweynaha ayaa ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si wadajir looga hortago deegaanada kooxdaasi ay haystaan madaxweynaha koonfur galbeed iyo qaybaha bulshada waxa ay isla meel dhigeen fulinta iskaashiga lagu wajahayo cadowga malaaqyada dhalinyarada haweenka iyo dhinacyo kale oo kulanka ka hadlay waxa ay soo jeediyeen in madaxweynaha ay ku garab istaagaan fulinta ballanqaadka uu sameeyey ayuu yiri guddoomiyaha xudur si kastaba arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo shacabka ku dhaqan degmada xudur ay wajahayaan xaalado adag oo ka dhalatay go'doonka ay kooxda shabaab gelisay degmadaasi iyada oo haatan sare u kac xoogan laga dareemayo maciishada dhinaca kale madaxweyne dani oo tababar u soo xiray boqolaal ka tirsan booliiska Puntland madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi dani oo maanta safar shaqo ku tagay magaalada qardho ayaa tababar u soo xiray dufcadii labaad ee ciidamada booliiska Puntland ee ka qalin jibiyay dugsiga tababarka ee Xurgoble madaxweyne dani ayaa ugu horreyntii salaan sharaf ka qaatay ciidamada tababarka u dhammaaday kadibna wuxuu meel fagaara ahay ku daawaday dhoolo tus ay ciidamada soo bandhigeen oo ka turjumaya tababarkii iyo aqoontii la siiyey madaxweynaha ayaa bogaadiyay ciidamada tababarka dhammaystay wuxuuna kula dardaarmay in casharada iyo aqoonta la siiyey ay ka faa'iidaystaan isla markaasina cadowga Puntland ay meel ugu soo wada jeestaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweyne qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo la shiraya wasiirada ka soo jeeda hawiye isla markaasina qorshihii ugu dambeeyay degaya
madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle ayaa weli kulamo xal raadin ahay ka wada magaalada muqdisho iyagoona kulamadii ugu dambeeyey la yeeshay wasiirada ku jira beelweynta hawiye ee ku matala dowladda federaalka soomaaliya kulamadani oo ah kuwa isdaba joog ahay ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka gaar ahaan sidii loogu gudbi lahaa marxaladda adag ee kala guurka ah ee xilligan uu ku jira dalka qoorqooriye cali guudlaabe ayaa saacadihii ugu dambeeyey gudaha caasimadda kulan ballaaran kula yeeshay wasiirada wasiiru ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiiru dowlayaasha ugu jira beelaha hawiye xukuumadda federaalka soomaaliya kulankani oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo ismariwaaga ka taagan ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka sidoo kale dhinacyadaasi ayaa isla soo qaaday arrimaha ammaanka ee maamulada galmudug iyo hirshabeelle oo iyagu ka mid ah meelaha lagu qabanayo doorashooyinka qaranka waxaa sidoo kale kulanka lagu soo qaaday in la raadiyo xuquuqdii gobolka banaadir iyadoo oo laga faa'iidaysanayo marxaladda kala guurka ahi ee lagu jiro dalka galmudug iyo hirshabeelle ayaa ka mid ah maamulada daabacsan dowladda federaalka soomaaliya iyadoo la filayo inay guda galaan arrimaha doorashooyinka ee dalka labadan iminka hogaaminaysa shirarkani ayaa ah kuwa aysan ka go'neyn qadiyadda beelweynta hawiye si kastaba weli waxaa dalka ka taagan muran xooggan oo ka dhashay hannaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka oo isugu jira tan baarlamaanka iyo madaxweynaha islamarkaasina haddii madaxweynaha uu muddo ku darsado ay noqon doonto mid halkaasi dhegay far ka dhacdo maadaama uu diiday in muddo ahi aan wada hadalno ee doorasho meel isla dhigno islamarkaasina marka wakhtiga u dhammaado kadib ayuu waxa uu doonayaa inuu wada hadal furo islamarkaasina uu wakhti ku darsado mucaaradka ayaa meel cad ka istaagay in madaxweyne farmaajo muddo loogu daro dhinaca kale duqa muqdisho oo gurigiisa ku wareejiyey muwaadin soomaaliyeed oo 30 sano xoog looga haystay magaalada muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa muwaadin soomaaliyeed ku wareejiyey gurigiisa oo muddo 30 sano ah si sharci darraay loogu haystay gudaha magaalada muqdisho gurigani oo ku yaala degmada kaaraan ayaa muwaadinka lahaa oo ka soo jeeda beelaha aan hubaysnayn waxaa muddo 30 sano ay xoog uga haystay dad isbidayay awood hase ahaatee dacwo maxkamadeed kadib ayaa loo xukumay muwaadinkii lahaa gurigaasi cumar finish oo furaha guriga ku wareejiyey muwaadinka 30 sano xoogga looga haystay ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir uusan aqbali doonin in magaalada muqdisho gudaheeda la isku baado guryahana lagu kala haysto islamarkaasi inay soo celin doonaan waxaa halkaani u imid in aan maanta gurigiisa ku wareejiyo 30 sano kadib muwaadinkii lahaa oo xoog lagu haystay ma dhici doonto in guri ku yaalla magaalada muqdisho xoog lagu haysto inta aan xil ka hayo ayuu yidhi cumar finish guryo badan oo xoog loogu haysto dadkii lahaa ayaa sanadihii lasoo dhaafay mar kale dib u hanteen guryahoodii kadib markii dacwad ku fureen dadkii guryahaasi xoogga ugu haystay waxaana hadda sii yaraanaya dadka xoogga ku haysta guryaha aysan lahayn intii lasoo dhaafay 30 sano dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble oo amar siiyey qaar ka mid ahay wasaaradaha xukuumadda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble ayaa kormeeray xarumaha wasaaradda caafimaadka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska haweenka iyo xuquuqul insaanka biyaha iyo tamarta kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo sidoo kale xarunta warfaafinta qaranka kormeerka ayaa qayb ka ah howlaha korjoogaynta ee lagula socdo shaqooyinka wasaaradda xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka soomaaliya qorshahaasi oo ku salaysan isla xisaabtan hufnaan iyo daahfurnaan si mar walba loola socdo hadba horumarada la gaaray iyo dardargelinta howlaha hortabinta leh ee hay-adaha dowladda u yaala ra-iisul wasaare Roble ayaa xarumaha wasaaradda uu booqday kula kulmay wasiirada iyo wasiirku xigeenada iyo howlwadeenada waxaana uuna wasiir walba ka xog waraystay qorshayaasha u degsan iyo soo gudbinta barnaamijka xukuumadda ee 100 maalmood ee ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada xarumaha warbaahinta qaranka ee kormeeray ra-iisul wasaaruhu ayuu ku bogaadiyey shaqaalaha iyo maamulkooda howlaha muhiimka ahi ee bulshada soomaaliyeed u hayaan ee la xiriira wargelinta wacyigelinta iyo isku xirka dowladda iyo shacabka ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey shaqooyinka ka socda wasaaradaha uu booqday waxa uuna faray in gacan loogu adeego shacabka soomaaliyeed gacanna doorashada lagu galo si aysan u hakan shaqooyinka socda calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.